بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواada shabakada Seextiij oo aad uga barateen in idin soo baahiso cilmiga teknoolajiyada maanta waxaynu casharkan kaga hadlaynaa sida loo xaliyo hadii hard disk external Toshiba ah ay ku soo qaban weydo ama ay ka qarsoomaan fileski ku jiray tusaale ahaan hadii aan galo Toshiba external hard disk weeyo hadii aan gudaha ku dhufto oo aan gudaha u galo waxa way yaraatay weyna buuxda oo waxa ku jira 465 GB hase ahaatee markaan gudaha u galo wax dokumentiya oo igu jira haba yaraatay ma jiraan sidee ayaa ciladan loo xaliyaa oo loogu soo celiyaa external hard diskiga sidii hore ee defaultiga caadiga ahayd oo ay casharadii iyo wixii ku jira ay ugu soo muuqan karaan runtii ciladan waxaan soo weydiiyay arday kamid ah ardayda ku xiran casharada Seextiij kadibna waxaan idin ka bixin doonaa iyo tusi doonaa sida loo xaliyo ciladan daawasho wacan waxaan tagi doonaa start button-ka Windows-ka kadibna waxaan ku qorayaa cmd kadibna waxaan leeyahay kadibna waxaan tagayaa kunoon drive-ka oo aan fiirinaya isbedelka dhacay kadibna waxaan dooranayaa meeshan ay ku qortaa drive waad aragtaan inuu halkan ku soo bandhigay dhammaan wixii igu jiray drive-ka oo hiding ah waxaan rajeynayaa inaad casharkan ka faa'iidaysan doontaan oo ciladan haddii ay idin qabsato aad si fudud u xallin doontaan